قدومي هاي دم مارين تمسي وين خانك مدني محمود مع العبد الله هي ما انت مقال هذا مقدس السجارة جامعة علمي عافمات كي كود احتل سبتال كدكفر وحطه بر وقفري شغالك ترسم حياة كل دوني صدمة كورسدا أما سمنار كان ياك كون حرف ذا كل دوني جرجر كدقدقة وحنا لو قلنا سيا كرتي ذي يا خوند شغالة صدمة نك قلمت كدقدقة وحنا اسكا كاشن هي هذا صدمة يد بيش عصي تركيا وجانك يهول ودينا صدمة يا مهم يفرص دوين وحكة قطري واركا هنقول سوي درس كان ما دام هي أداة دولة الصومالية مسؤول كقطعي ما رين تعري ما مسيبوين كي يقول متك دق دقة ودومي هذا ما رين تمسيبوين خانك مدن محمود معين العبد الله هي شغالة كل در دارمي إن التوبر كان سوى ناس نوقف في إيدستان وحنوم رين يا ما لب ده نبريان كان لي لكن كان هذا الكان وهذا كي يروح تيجو نحرك فينا وماشي يوقف عندنا دونك هذا لها وحنو مالين يا لبسنا عن شقدن هاي وأجيف من تيجو ويناي أرنتي أي هذا الصوت ما جرتو وحن إلهي كسكو وما هاد علينا يا شعب كورا لها تركيا دولة تركيا هي هذا بشعص يدمان رنتي أنت قرب نقصيس هذه هذا ما سنتي وحن أم مالين يا لبسنا عن شقدن جوجي وحن لا تعلني سدح فتهاب لبا أبار قرحيو دلك أو دن كدعي تقالو بيليسن أو رنتي ومد نقبا باشي وحان كجرنا رنتي حالات إمرجنسي أو جوكتا وحي آدي آد مهم لغو أهيدي رنتي قرب استاقين إيه حلقة أدنسو قرب استاقتين آدي آدي مهم لغو أهيد آد لغو ماسنتي حان ربا إنان إذين شاقو qaraxeedii dhacay ee inta aan jooga dhacay qaraxa inta uu dilay iyo inta nooga dhimatay tabar la'aanta hadda maanta aan halkan ku qaadanayna laakiin Ilaahay inkiisa ka bixi doono waxa badan markaan qiimeeynay inta nooga dhimatay dadkeena qaabki lagu gargaari lahaa gargaarkii degdeg ahay cidii gaarsiisay markaan u diyaarsanayn waxa Ilaahay mahdiisa maanta inaan ka baxnay waxa Ilaahay mahdiisa inaan nagarab istaagi doontaan waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa tababarkaani oo runtii wax weyn noo qaban doono kaliya ma aheyn inaan anagana tababaraya ka hayd ahaan laakiin tababarka halkan ku qaadano waxaan ku dabaqi doonaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan anaguna inaan si tababarno oo aan dabarno dadka beecmasharada ka shaqeeya dadka magaalooyinka ka shaqeeya dadka meel kasta ay dhibku ku gaari karaahay marka aad iyo aad aan ka idin kaga mahadcelinayo waxaan markaa intood rabaa runtii inaan ardayda tababarayaasha macallimiinta runtii sida wanaagsan uga qayb qaatay oo tababarkan ka qayb qaadanayo oo diyaar ah oo rabaan inay runtii ummadooda u gargaaraan aan iyagana u mahadcelisho waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala inaan si wanaagsan oo qurux badan aan u sii wadano waxaan rabaa inaan uga faa'iideysano oo u faa'iideyno ummada Soomaaliyeed oo runtii nooga baahan meel kasta oo ay joogto gargaar degdeg ah in la garab istaagno aad iyo aadan idin kaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina waxaan runtii rabaa insha Allahu ta'ala hadii la ilaado inaan faa'iidadan aan anagu hadda maanta haysano jaaniska aan u haysano inaan ummada Soomaaliyeed guud ahaan uga faa'iideyno oo tababaro badan bixino marka idinku kasoo baxdaan tababarkan مسؤولين ككل السعودي هي أدى بشع عصير تركيكا إمام الكجامعة عالمية عفمات كيسبتالك الدكفر يا أيغان رنكو ذكا حد لي Bu eğitim sodma personelinin ve gönüllerinin acil durumlar karşısında daha etkili ve hazırlıklı olmaları sağlamak amacıyla planlanmıştır. Temel ilk yardım bilgilerini ve uygulamaları içeren bu program hem bireysel hem de toplumsal sağlık güvenliğini artırmayı hedeflemektedir. Türk Kızılay'ı Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi İşbirliği ile afet ve acil durum yani SODMA'nın 300 personeline yönelik bir ay sürecek ilk yardım eğitimini verimli ve halka faydalı olacağını düşünüyorum. Bizim asıl görevimiz hastanede hastalara hizmet vermek. Ancak sağlıkla alakalı her türlü konuda Somali halkına, kardeşlerimize destek vermekten büyük mutluluk duymaktayız. Bunun gibi yakın zamanda yetimhanede tarama, aynı şekilde hemen birkaç gün içerisinde cezaevinde tarama ve ilaç desteğimiz oldu. Bilmenizi isteriz ki bu tür, ne tür bir çalışma olursa, nasıl bir destek vereceksek her yerde varız ve olmaya hazırız. Her zaman için buna hazır ve hazır bir şekilde beklemekteyiz. Sağlıkçı olmak, sağlık mensubu olmak
bir profesyonel iş olduğu kadar bir hayat biçimidir. Dinasirat Muhadir Salah, Şebelle TV, Mogadishu. انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة